gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa ku dhawaaqay shaqagelinta 482 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ah dufcadii saddexaad ee barnaamijka u gaarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacdaray shaqo qaran. Dhalinyarada fursadda u helay inay ka mid noqdaan shaqaale weynaha dowladda Somaliland ayaa ka kooban 117 dumar ah iyo 311 rag ah, sida warbaahinta u cadeeyay gudoomiye Qodaxa. Waxaa aynu u fadhinaa inaynu shaacino dufcadii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaan ila fadhiyaa agaasimihii guud ee hay'adda shaqaalaha, commissionerskii hay'adda shaqaalaha, iyo agaasimo waaxidii hay'adda shaqaalaha oo dhammaantood maanta halkan ka shaacinaya dufcadii saddexaad ee ka qalinjabisa shaqo qaran. Shaqo qaran runtii waa barnaamij muddo soo socday, runtiina ah himilooyinka iyo hadafta ugu waaweyn ee xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba ay runtii ku faanaan. Waana barnaamij runtii shaqo carbin iyo shaqo abuur u sameeyey dhalinyar fara badan oo runtii ku kala nool gobollada waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shaqo qaran runtii waxyaabaha guulaha laga gaadhay ay ka mid tahay in runtii gobolladu lagu daadajiyey in si siman ay u helaan shaqo abuur, sanad kastana ay runtii helaan shaqaale loo qoondeeyo gobol kasta. Shaqo qaran runtii hay'adda shaqaaluhu waxay ku leedahay door weyn, hadday tahay hubintooda, hadday tahay diiwaangelintooda, iyo hadday tahay qayb qaybintoodaba. Maanta marka waxaynu u fadhinaa inay dufcadii saddexaad ee shaqo qaran hay'adda shaqaaluhu ay ku meelaysay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo insha allah sanadka 2023 bisha koowaad January miisaaniyadda qarankana ay la jaanqaadi doonaan oo ay noqon doonaan shaqaale weynaha qaranka xubno ka mid ah. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa 417 dumara iyo 311 raga oo isku noqonaya 482 shaqaale oo kusoo biiray shaqaale weynaha qaranka oo iskugu jira shaqaalaha ka kala imanaya gobollada waddanka oo dhan. Runtii sharaf bay noo tahay hay'ad shaqaale ahaan, maamul ahaan, in shaqaalahaasi aanu ku meelaynay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo muddo bil gudaheeda aanu runtii kusoo diiwaangelinay kuna soo hubinay inay soo dhammaysteen barnaamijkii shaqo qaran iyada oo wafdi ballaaran oo hay'ad shaqaalaha ah ay u kala baxeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo runtii lagu xaqiijinayay shaqo qaran dufcadii saddexaad lagu soo diiwaangelinayay sidoo kalena lagu hubinayay. Waxaa runtii sharaf iyo farxad noo ah in shaqaalahaasi kusoo biiray shaqaale weynaha qaranku ay yihiin dad karti iyo aqoon iyo waayaragnimonaba u leh. Aanu filaynana goobaha shaqada inay wax badan ka bedeli doonaan sanadkan 2023 ee runtii bilan doona. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood, waan soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa hay'adda shaqaalaha, waxaana runtii lagu dhaqi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022 oo ay noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaale weyne. Runtii mabaadiida iyo ujeedooyinka xukuumaddu ay gudbinayso qayb ka mid a runtii noqon doona. Sanadkan waxaa sharafnu ah inaan muddo kooban kusoo dhammaystirnay howlahaasi oo dhan ay kana mid noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaalaha wax ka bedeli doona goobaha shaqada sanadkan. Shaqo qaran waa barnaamij runtii midho dhalay, waxna ka bedelay goobihii shaqada qaranka. Wasaarado fara badan kusoo kordhiyey hal abuur iyo ilbaxnimo runtii aad u sarreysa. Barnaamij runtii guuleystay oo la mahadiyey, oo runtii cid kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku mahadinayso madaxweynaha oo fikirka lahaa iyo runtii agaasinkii shaqo qaran oo iyaguna ka midhadhaliyey ahdaaftii madaxweynaha, hay'adda shaqaaluhuna runtii ay u hoggaansan tahay oo fulinayso mabaadiidaasi madaxweynuhu nagu hoggaaminayo inaan runtii ka midho dhalino oo ay noqoto shaqo qaran barnaamij lagu faano. Shaqo qaran waa meesha iyo isha iyo meesha keliyaata ee laga shaqaaleysiiyo shaqaale weynaha qaranka maanta. Meel kale oo miisaaniyad iyo shaqaale laga sameeyaa ma jirto, taasina runtii waxay sharaf u tahay in si cadaalad iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimoba ku jirto loogu tartamo sidii looga mid noqon lahaa shaqo qaran. Anaguna runtii aanu si cadaalad iyo hufnaan ku jirto markaanu qaybinaynana u qaybino annagoo u eegayna aqoontooda iyo waayaragnimadooda iyo waxay barteen. Tusaale ahaan, dadka caafimaadka bartay waxaan geynaa goobaha caafimaadka sida wasaaradda caafimaadka oo kale iyo midna hadlayaasha caafimaadka.
dadka takhasuska gaarka ah ee munaasibka ah marka goobaha kale runtii waxaan geynaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa dufcadda 482-ka ee kusoo biiray shaqaalaweynaha qaranka waxaanan u rajaynayaa inay ahdaafta iyo himilooyinka qaranku uu xambaaray ee higsiga la higsanaya ay ka midho dhalin doonaan waxaa kaloo aan halkan ugu bushaaraynayaa inay heli doonaan fariimo qof kastaaba goobtii lagu qoray wasaaraddii lagu qoray iyo waqtiga uu shaqada si rasmi ah u bilaabi doono insha allah dhowaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo runtii warbixintana u gaadhsiin doonta qof kasta oo shaqo qarana waxaa kaloona mahadnaqayaa xubnaha komishinaariska fadhiya agaasimaha guud iyo shaqaalaweynaha hay-ad shaqaalaha oo runtii dadaal badan geliyey sidii ay u hubin lahaayeen u diiwaangelin lahaayeen una meelayn lahaayeen shaqo qaran madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo isaguna door weyn ku lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu